arrimo dhowr ah oo ku saabsan haweenka iyo qaabka ay nolosha ula tacaalaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo labadeeda dhinac ee midig iyo bidix iga fadhiya Hinda Cali Cabdi iyo weliba Ayaan Cabdullaahi Xasan. Labadooduba waxay ka mid yihiin haweenka qaadka ku iibiya magaalada Muqdisho, maadaama qaadkii la joojiyey sabab la xiriirta COVID-19. Saameynta noloshooda uu ku yeeshay ay wax badan nooga sheekeyn doonaan, iyo taariikhihii kala duwanaa oo ay la kulmeen intii ay ku hawlanaayeen iibinta qaadka. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Hindo. Hindo, kusoo dhawow Mustaqbal TV iyo barnaamijka Noloshii Haweenka. Waa dhawahay Nasreena. Sidoo kale Ayaan, adigana waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan Haweenka iyo Nolosha. Waan dhawahay Nasreena. Sharaf weyn noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, weliba xilli loo baahan yahay maadaama aad ahaydeen dumarkii ka ganacsan jiray qaadka, oo aan ognahay inuu hakad ku jiro shaqadiisa, ayna tahay shaqo aad idinku ka sheekeyn doontiin, dad badanna ay aaminsan yihiin ay aada u adag tahay. Marka hore, Hinda ayaan ku bilaabayaa, imise sano ayaad ku hawlan tahay iibinta qaadka? Muddo 15 sano ka badan. Adigana sidoo kale Ayaan? Ku guda jirtaa. Hinda, marka waxaad nooga sheekaysaa fikirkii koodi kugu abuuray amaba kugu dhaliyay in aad qaad iibiso, aad noqoto haweeney qaadle ah? Waxaa igu dhaliyay maadaama aanan ganacsi kale aan aqoon, markaasna ama aanan haysanba wax kaloo shaqo abuur kale aan aqoon, iyo waxaan ka shaqeeyo, saas darteed ayaan iskaga biiray inaan iibiyo, ka ganacsado qaadka. Waan gartay. Haye Ayaan, adiguna fikirka koodi kugu dhaliyay in aad qaad iibiso, aad u bareerto noloshan ah qaad iibinta, maxay ahayd? Dabcan qaadka horta ma aha wax minaha oo lacag inta la qaato dukaan camal lagu soo camirayo. Waa lasoo qaadayaa, waa sii cadeyneysaa, kadibna biilkaaga iyo aliyumkaaga ka raadsanaysaa. Marka ma haysan lacag ku ganacsado oo micnaha oo aan dukaan ama aan hoolo kale ku furto, saasaa qaadkii ku dhalisay, maadaama aan u baahanahay taqriban aliyum inaan qaadka ku biiro oo saas u gato. Waan gartay. Hindo, jahadka noloshiisa mararka qaar way adag tahay, dagaal badan ayaa laga qaabilaa, sababtoo waxaa la macaamilaysa bini aadin waayo, weliba ragga ugu badnaada. Ka waran sheekooyinka kugu yaabka badnaa ama dhibaatooyinka ugu waaweynaa aad la kulantay muddada qaad iibinta aad ku jirtay? Dagaal badan kuley waa gashay la tahay. Aad iyo aad daqaro badan oo qarsoon way jiraan, xataa hadda aanan faydi karin oo igu yaala, laakiin aad iyo aad waa deenaa lagaa qaadanaya. Qofkii haduu rabo dhawaa ku dhahaya meel lacag maba haysti uu ku dhihi karaa. Lacagtaas qofkaas inaad markaas aad maadaama uu qof asagu diyaar u ahyaa dagaal, inaad markaas dagaal siisid, a wixii qajajac dacwo barbareen aad gashid waad ku qasbanta, ama xoolihii aad iska gudid. Marka qofka markaa deenta siinaysa, adi waa ku qanacsantaa, asagana uu ku qanacsan, dagaalka maxaa keenaya marka? Waa ku qanacsanaa aniga maadaama oo warar beena ka mid taa lii sheegayo, bisha makay dhammaantaa lacagta aa ku siinaya, intaan ka shaqeeya lacag fara badanaa qaataa, waxaa waa iga diyaar aa lagu dhahay. Adigana waxaa haysaa caleenaad haysaa, waa ku qasbantaa marka inaad qofkaas aad tiraahdid iska qaado, dibna iga sii. Haye Ayaan, adiguna ka waran bal waxyaabihii kugu yaabka badnaa muddada qaad iibinta aad ku jirtay ama dhibaatooyinka aad ka wajahaysay bashaqadan? Qaadka waxaa igu yaabka badnaa kuley, dabcan qaadka markaa soo qaado waxaa arkaysaa tuuga fara badan, waxaa arkaysaa mid booja oo bashqad been ku tuuraayo, waxaa arkaysaa maxaale qof ay lacagta ku yartahay oo haddana aan kaa tegeyn mashquul badana. Laakiin deyntana waa la bixiyaa, deynta qof soo celinayan waa jira, qof iska tegaayo oo aad meel haddaa ku qabatin cidnadi kale futinaynin, meeshaas dagaal ka imaanaa. Beenuu kuu sheegayaa haddaa qabatane wuxuu ku leeyahay dee waqtigan makuu keenayo, waan ku waayay ama meeshaad yaan kaa soo waayay, markaas waxay imaanay qofkiinaas dagaashaan ama wuxuu hayaa ka qaadato. Ayaan, ma dhacda marka inta aad jaadka ku jirto qof deyn aa ku lahayd oo aad kaaga meermeera inuu deynta aa kusi, inaa meel cidlo ku qabatid, maxaa idinkala qabsa? Dagaal aad iga soo gaaro waa istilne,
qofkii oo kale adigiisa waxba siisay muddu kuu qabtay muddadii waa weysay kadib asagoo kabar kale ka gadanaya ama dhuudhuumanaya arkaysaa waa kadiba tegaysaa wuxuu hayaa markaas ama aa ka qaadanaysaa ilaan dumar iyo nina isku xoog maa maqta uu ka xoog badan yahay waxaa isku dayaa markaas gacantiis wuxuu ku ah inaan ka dafo marka gorgortan iyo waxaas dhan ma jiri miya aa aragta waa ka qaadayle ha dabcan saas waa ilan qaad baa waxaan ugu tagnaga lacag nagala rabaa waxaan rabnaa inaan briskana ka raadino wixiina iska geyno tusaale oo kale ayaan hadaa waxay sheegtay in jaadka marka hore lacagta lasoo cadeynayo haddana laga raadsanaya waxyaaba qutul yoonka maalinkaas ah tusaale oo kale qofkii oo lacag haysto maa tegaayo kabarkii ama meeshii jaadka weynaa laga soo qaadanayay oo lacagtiisu uu kusoo gadanaya mise jaadkii uu soo qaadanaya lacagta uu ka cadeynaya bal sharaxaad naga sii qaabkaas inta badan qof lacag qaadato minka gurigeeda ka tegaya ma jirto qof walba waxa isku daydaa inay qaadkaas amaah kusoo qaado si ay inta u cadayso markaas biilkeedana uga reebato xaqii dadkana iskaga dhiibto dad yar oo far ku tirisa way jiraan oo soo kaashto laakiin inta badan dadka subaxii annagoo waxba haysanaa guriga ka baxnaa faastaa sii baxayna bacdaa sii qaadnaa deynku sii qaadnaa cunugaa shaqo u dirnaa hadhahanaa bal kabaradii sii qoodho dibaan kaa sii doonaa lacagta marka aan soo shaqeyna kadib aan kusii doonaa aniga hadda 5 kiilo jaada ama 10 kiilo jaada ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa 3 qof ama 4 qof oo kale aniga inay iga sii hoos qaraabato oo mid bacd iga gato mid uu jawaankii iyo waxa iisii habeeyo kadib ana markaan shaqeeyo kadib aan waxaasoo dhan iyo tayadii aan dabaro xaqii dadna iska celiyo bal nolosha sidaasoo kale soomaadka waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu sanjaadka kuu gadmin oo jaad badan uu kuu yaalo oo ay kuu suurtageli weyso inaad iibiso sidaas markay dhacdo maxaa la sameeyaa waxaa sameynaysaa intii aa ka gaday waxaa sameynaysaa waxaa jira wax hagbad la dhaho ayuu taa galaysaa in qaadka marna waa gadmaayaa marna waa kaa farxinayaa marna wuu go-ayaa dabcan isagaaba saasa dabeecadiisa marka ayuutadaasaa dib iskaga bixin doontaa wixii oo adiga lagugu yeesho adiyo markasta adiga maka baahnaanayso waa soo qaadanaysaa commissionkaaga ha laakiin ayuutada haddii ayuutada waxaa laga yaabaa inaad dad badan iskula jirtiin qofba xili la siiyo haddii tusaale oo kale waqtigeega aysan ahayn ayuutadaas ma la siinayaa mise ha waa lagu siinayaa qofka ay ka xun tahay oo adi maanta oo xaalada ka wareersan tahay aaba loo galayaa in la siiyo qofkaas lagu sii garab qabto markaso micnaha ay soo kaco oo shaqadiis usii wato hinda ayuutadaas oo kale wax badan ma tartaa horta aad iyo aad qof jaadley ah haddana ayuuto ku jirin ma dhici kartaa macquul waayeen way yaryihiin qof is ilaaliyo ayuuto aan ku jirin laakiin mar walba maadaama aad qaad kadaysid qasab waa in wax lagugu yeelanayo ama ayuuto u gal ama bil meel kale wax kaaga soo dhacaan oo iskaga deber laakiin maadaama annaga aan wax yaabo kale aana helin waan ku qasbanahay inaan ayuutadaasi dhibno si aan isugu deberno waan gartay noloshaan jaadka ma isdhahaysaan mararka qaar waa shaqo adag oo u baahan aada in loo dulqaato ayaan sax waa aada u adag tahay haddana waa shaqadii aa ka bilaabnay ana hadda isdhihi maayo wax kalaa la qabsan kartaa hadda nolosha aada igu adagtahay intuu maqan yahay oo wax badan oo waxaa dareemayaa oo caajisa oo dhib oho micnaha qaadkan waa subax walba waxaan ku dal ku jirin inaan meeshii aadno qaad soo qaadano shaqeysano hadda aada u micnaha noogu adkaato barnaamijkan qaad joojinta hindo markaan u imaano tan qaad joojinta iyo saameynta idinku yeelatay bal ka waran qaadka waa la joojiyey dadaa si xoogaa farsamo leh ku gadaan ilaa hadda laakiin inkastoo aada qaali u yahay sida xoogaa aan ku hayno bal ka waran nolosha maxaa isbedelay wax badan ayaa isbedelay sida la dhahaba qaadkii waa la joojiyey kenya qaadka waa la joojiyey waa la dhahay dowladdu qaadka waa la joojiyey waa la dhahay hase ahaatee lagumawada guuleysan qaadkii in magaalada uusan soo gelinba oo qaadkii imaan jira 3 meelood laba imaada isagoo madoobaada oo ama 5 beriyaale ama 6 beriyaale ayaa 70 dollar kiiladii ama 80 dollar lagu iibsadaa marka dhib waaye maandaaba annaga qaad 70 dollar kiiladii ay joogto oo haddana isbedelay intii lagu iibin lahaa waxaan isleeyahay soo kama wanaagsanaa soo sidii siiye oo 25 dollar ama 20 dollar la gadi jirin
ayuu nooga roonaa anaka aad iyo aad. Sidii loo joojiyana hadda waa wax badanaa ba kala fogbo, dadna qaaraa ka ganacsada inta badanna way iska dhaafeen, because qaadka mar wuxuu imaanaa hameen, hameen uu imaanaya inta badan, horta habeen uu imaanaya, gawaari uu ku imaanaya magaalada, meeluu ka imaanaa, meeshuu ka imaada ma ogaan kartid adiga. Marka aad iyo aadaan ugu dhib qabnaa ayaan taas oo kale, maadaama jaadkii waa la joojin lahay, duulimaadyadii la joojiyey uu qeyb ka ahaa, haddana magaaladii si dhuumaalays uu kusoo galo, laamiga haddana lagu iibinayo, waxyaabaha cajiibka waxaa qeyb ka ah jaadka, haddii garoonkuu kasoo deg waa la gubayaa, haddana magaaladu waa lagu iibinayaa. Marka taas oo kale dumara ilaa hadda ka ganacsado oo qaabkaas ku ganacsado, markaa la sheekaysato culaysaadka iyo dhibaatada ay wajahayaan qaadkaas, micnaha waa hadda waa la gadaa oo wuu imaadaa, inkastoo hadda aan garanayn meeshuu ku imaado, kolley doonbuu ku imaadaa, laakiin qaadkaas wuxuu imaanayaa habeenkii mar qaarkood, sakhbarkii kaloo imaanayaa marar qaarkood, adoo iska mashquulsan waqtiga uu imaanaya laguma sheedo, iska imaanayaa. Dabcan haddana wuu foolxun yahay, waana qaali. Anaa qaad qurxoona u baranay oo qofkii loo taaga qaadanaya qaadkan, marka waa shuli shal, marna waa lagaa qaadanayaa, marna aad usoo gubanayaayo cid rabto maba lahaba. Hinda, marka dadka iyagu qaadka weli saas ku imaanaya ka ganacsanayo, dhibaatooyinka ay la kulmayaan iyo lacagaha tirada badan ay ku bixinayaan iyo kuwa tirada badan ee kasoo gelayso, wax noloshooda ay kusii noolaan karta ma tahay? Maya, marna ma laga yaabo in micnaha qaad qaali horsiisa faa'iido maba lahaanba, wax walba inay micnaha sidooda loogu talagalay yihiinaa fiican. Qaadkii hadda gabaraa baxda 200 dollar ee qaata, 2 kiilo ay kusoo iibsatay, bajaaj intay soo saarneedaaba dhexdooda qaatabo, waa la iska dhacaa dhibaato badan. Waa haa, bajaaj waa lagaa qaadanaa haddii aa macquul ay markaas ay u suurto gasho, ama meel yaa luuq aa soo martid, ama marmaraaba hataa mar ayaan lagu dhawaaqaaba jirta oo layidhi wixii qaad hataa wataa aba laga qaata camal ayuu dhacdaba. Marka haddii xataa suuq aa keentay cabsi badan aa dareemaysaa, marka qaadka agadiso qofkan amuu kaa dhacaa, amuu kaa gadan doonaa, ama kaa dhici doonaa, adoo laba shakinay sidaaba gadaysaaba, wixiina lacag badan uu kaa gadanya, ol haddiina laka dhacoonay qaadka lacag yaru naga gadna maba kala jecleynba, laakiin hal kiilo 100 dollar joogta marka lagaa dhaco, waa dareemi kartaa dhaawaca kaasoo gaaraya. Ayaan mala kulantay dhibaato ah in qaad aad keento lagaa dhaco xilliyadii aad ku gudu jirtay iibinta qaadka oo kale? Inta hadda oo joojinta qaadka lama kulmin. Dabcan qaadka aada uu lacag badan yahay, waana cash, sida kii hore oo inta lasoo qaada la cadeynayo ma aha, waa soo qaadaysaa oo aada kaashaysaa. Intaa soo wado waa wadna kurkur iyo dhib iyo dhibaato inaad qarisid, micnaha ma lagaa qaadan doonaa. Waxa dabcan jambontiyada markaa soo maraysid waxaas leedahay waaba la arka, saa adoo qarqaraya soo qaadaysaa. Dabcan markaa aad keentidna waxaa macquula kii kaa gadanaya inaad kala garan weysa iyo kii ku dhacaya, waayo lacagtiisa aada u fara badan oo walwal buu kugu hayaa. Laakiin sma arkin aniga ilaa hadda, ilaahay bay matusin waxa iga dhaca. Marka ma dhacday gabdha aad saxaabtihiin ama aad iskula jirtiin shaqadan oo dhac jaadeed? Waan arkay, indheygan ku arkay gabar qaadkii lacagtii maalmihii kow la joojinayo oo aada u tiro badnaayo, 600 la gadaya qumbuladii, gabar soo qaaday oo $200 oo markaas ay ku gaday, iyo qaadkiiba laga qaatay, leefna lala dhacay. Anaa arkay indheyga saare. Marka hadda iyada noloshii may kusii socotaa oo inay qaadka riskigaas intaas leh ay iibiso, mise iska joojisay? Dabcan way iska joojisay, sababtoo qofku markuu ku khasaaro lacag waaweyna laga qaato, dhibaatona loo geysto, haddana aada dacwo karin oo meel aad ka dacwootay lahayn oo qaadkiiba la ogoleen, dabcan waxaa ku kalifay inay gurida iska joogto. Marka hadda jaadkii waa la joojiyey, dad baa si dhuumaalays ku gada oo haddana nolosha riski badan u qaatay, go-aankaas la qaatay wuxuu ahaa go-aan lagu badbaadinayo caafimaadka dadka, ma ahayd in sidaas laga bedelo tala ahaan? Bismillah, haddii horta dooda waxaan u sheegay, horta karoone cudur dhahaya, micnaha macluumaadkan karoone, karoone haddii laga qaadayo qaad midkan midoobaadkaa laga qaadayo asagoo isbedelay oo uu yaraan jira 7 beri la cunayo ayaa karoone laga qaaday, haddii karoone qaad laga qaadayo. Marka waxaan isleeyahay branchka siiso branch qaldan waan. Marka waxay ahayd in wax laga bedelo habkaas jaadka, maadaama magaalada usa jaadka uusan ka joogsanaynoo si awl uola si lamida u yaalo, waxaan leeyahay jaadka in iska fasaxaa, tala ahaan anaga ila wanaagsan.
oo si dib dib ugu soo laabta maadaama haddaba doomo iyo si kala dhumaalaysa iyo gawaari iyo diyaaradii waxaan keenaynba ma lahan marka maxaa diidaa inuu toos u maado fikirkaas ma qabtaa aad iyo aad ani waxaan dhihi lahaa waqaadka maadaama aysan joojinin oo imaanaya mar walba waabeenkii kabaradii way u jeedaan dowladda inuu qaad oo maqaneen uu yaalo marka oo ciidankiya qaadanayo oo waxaa laga yaabaa xataa dad kale oo micnaha oo wax kale ahoo wataan oo qaadanaya marka dabcan waxaa dhihi lahaa ani asagoo fiican oo cudur laga helaynin has ka soo daayaan maadaama uu asagoo uraayo asagoo silac soo maray asagoo rafaadsan koroonaha in laga helo macquul inta lasoo qarinayo oo lakala bedelayo marka waxaan dhihi lahaa asagoo fresha inay iska soo daayaan annaga aan iska maxaalla iska gadan lahayn macquul waxaa haddana qaadkii saddex habeen afar habeenuu jid ku soo jiraa wuu soo madoobaaday waxaa laga yaabaa inuu micnaha caafimaadkaba uus u fiicneen laase qaadkan hadduu toos u imaado inaan iska ilaalino annaga laftigeenu ayagana maxaalla uu ka yaraado cudurka hadda socdo aa macquula laakiin hindo haddii la daaxo maayaan dad badan ee meesha ka gadanayaan oo la ilaalinayo mar walba social distancing-ga ama kala fogaashiyaha bulshada la ilaalinayo marka halistaasii badaneysa ma la isdhihi karaa intii isku imaan jirtay in ka badanaa hadda meeshii maxaa lagu sheegay qaada imaan raba gurigii maxaa la dhahon laba milyan oo qofaa iskugu tagta awal waxaaba laga yaabaaba in dadka haba qaar uu tegi jiray ama dadka qaar goobahood lagu tuuri jiray qaarna ay doono jireen laakiin hadda waa imaanaya keliya dhegta laga maqlo aaba laba milyan gurigaas qof iskugu tegaysaa ma u malaynaya aniga inay wax soo kordhinayso ma isleedahay haddii la faso halista caafimaadku way sii ziyaadaysaa waa macquul micnaha haddii qofka biniaadamka waxaa macquula inay meesha iskugu imaada markuu qaadka soo dhaco hadda dabcan markuu qaadkii qarsoodi lagu gadaayo shaqsi shaqsiya loo siinayaa soma laase markaasna waa la dhihi karaa micnaha kala joogsada oo micnaha qadba mar la siiyo qaadka markii soo doonmaya oo kiyu loo galo kiyuu loo galo haddana waxaan micnaha waxaa la sameeyay maaskare iyo waxba iska xiran kartaa laakiin jaste hadda jaadka markuu imaanayo habeenkii xilli dambo waxaa arkaysaa ani hal habeen baa tegay waxaa isleeda magaalada muqdisho oo dhan maa imaatay guriga qaadka la keenayo baabuurta dadka tirada waxaa isleedahaaba meelna aa ku nefsata arki maysid saa-id ay u tiro badan yihiin soodidaasaa keenayso qaadkay waayeen markaasoo kale waxaa dhacda in dad badan ay isku dhegdhegaan lacagtiisa uu saa-id yahay horta ma gadmaa marka sidaan luuqluuq uu ku imaanaya luuqluuqu yahay waa shul iyo shal marna waa gadmaya marna dee ma gadmaayo haddana waxaa macquula in laysku xabadeeyo meesha la keenayo waayo baabuuraa lagu ilaalinayaa oo qorya ah oo risaasaa lagu ilaalinayaa micnaha meeshana dadaa iska soo buuxsanayo tuugana inay soo gashaala waxa waa qaad qaad meel u yaalana tuugka ma dhammaanayo markaasaa meesha halisaba in laisku waxgaarsiiyo hindo isla taas markaan ka hadalno lacagaha lagu keenayo oo suuqa ku yaalo iyo marka aad fiiriso lacagaha lagu keenayo oo suuqa ku yaalo marka aad fiiriso iyo dadka gadanaya mis dhammaystiraan lacagta ma soo baxaysaa walaahay wax kasoo baxaya malahana isleeyahay maxaa yeelay qofku xitaa qof jaadkoodu jaad nadiifa yahay qofku xataa lacag wuu siisan lahaa jaadkii uu bahdilan yahay waa jaad madoobaada lacag qaaliya waa leeyahay rabadaan waa lagu jiraa ani ma isdhahayo lacagaa laga samayn karaa hadda jasti jaadkaa la keenayo jaadkii baa la joojiyey ilaa iyo muddo hakadu ku jiraa nolosha see u maareysaa ayaan walaahi billaahi hadda sidii hore ma aha waxyaabo micnaha hadda ani hadda mana shaqeeyo nolosha kaleeto micnaha ilaahay baa tabaan qaadaysa laakiin sidii hore ma aha oo hadda nolosha aaday u adag tahay markaa shaqeynaya iyo hadda isku mid ma aha marka ma dareemaysaa dhibaato oo dhanka nolosha ah dhaqaale xumo iyo culays waayo waa dareemaya sababtoo ah waagii beryaba waxaan tegi jirnay inaan shaqaysano oo waxaan alaalo waxaa rabno iyo xooggeena aad kusoo shaqaysano gurigeena maareyno tusaaloo kale jaadka markuu soo haro maxaa sameyn jirteen waa dhiga jirna markuu haro waxaa u dhibeynaa ilmaha yeerka lacagtii lacag xoogaha ka yarbo ciyaalka kugu soo gadayaan dabcan marka soo kabaysaa ka waran hinda nolosha dhaqaale xumo cariiri nololeed mala dareema maadaama waxyaabihi aad ka shaqaysan jirteen ay hakad ku jiraan aad iyo aad maadaama anaga aan shaqo la-aan nahay subaxii aad kasoo toosin horta qof walbo ilaahay abuuray isaga ayaa risaaqadiisa kafaalo qaaday laakiin haddana
يعني أنا شغل عن هاي حاجة نيت هان تعمل منها عمل دريم ويا أنا أروح منها وح عمل أنا هين وصبحي صباح يعني لامي جالس كي مو قاعد ما قاعد كون عشان يعني لامي جينا رمضان بيمشي يكون جنا عصير تلين لامي يمو عاود نفدي دن مركز ده شو قلبتي وقتي أروي شرطة كل إسكحرة هذا الصباح هذا أم دريم هاي شغل عنته اوكي مركب حاس ليدي نولش ولا قد بيري كرا انت حالته اسك بدليس ايان هرت حد وار رمضان صوتي رمضان كان هذا قادك اولى من اللي قدنين بنت بدل ودك يسومين لكن طبعا حدي لا قادك ما دام هذا هو صعداي قالي بالا قدايا سلع يرفع لو مرايا ان قادك اسك سو ديو او اما لو تجوجي وسب ايمان بو ودنك قاد سو جلن ان لا تجوج ولا سو دايو سيداني هور ان قادك يبسنو cudurkii caafimaadka la hayeen isla taas marka aan hindaadiga wax ka weydii waxa dhacday in jaadka dhowr mar la gubay markaasna lacag lagu soo gaday ya gubaneeso taas oo kala dadka lagu sameeynaayo ma ku waan qaadanayo miya walaahay qofka xanuunka soo dareemay hadana nasriina ayuu guri ba ahaayo dadkii wax kale ay ka ganacsadaan malahan hadana qaadkan asaga aad u dhibban yahay qofkii macnaha barta mar walba u sidii dad maanta ay qasaartay briba waxa laga yaabaa in macaash aad ka heshid ama qasaaradii iska daba iska gudid marka saas darteeda macnaheedu aysan isku kala joogsaneenba oo ma ba dhaafayn qofka duqad barto ma dhaafo marka shaq ha marka qofka du shaqada jaadka barto shaqo kale ma raw miya mise ma waan ficaysaa waan ficaysaa diyo qofka minaha oo shaqo kale sameesto laakiin anay hadda dabca marka aanay shakhsi ahaantay ka hadlo ma haysta lacag shaqo kale hadda ku sameesto minaha qaad ka sa bartay qaad ka sa minaha nolosheedu ku maareen jiray xaruur badan aan iyo dadkii familyga ku biili jiray sama ugu dambeyntii aan soo gaarnay qaybihii gabagabada ee barnaamijkeena noloshii haweenka oo aan uga hadlaynay saameynta uu ku yeeshay dadkii qaadka yibin jiray joojinta qaadka oo muddada hakadka ku jiro sabab la xiriirta COVID-19 anigoo aad idinkaga mahadcelinayo ka qaybgalka barnaamijka Hinda Cali Cabdi maxaad is leedahay ugu dambeyn waa loo baahan yahay oo la sameyn karaa si idinkana noloshiina u dabarataan dhaqaalihii wax walbana ay okay u noqdaan waxaan leeyahay horta duulimaadka oo dhan anaga saameyn lagu yeeshay duulimaadkan la xiro dhan saameyn lagu yeeshay hadda waxaa lagu jiraa rabadaan waxaa anaga ilmaan dhalnay ilmaheen waxaa u rabnaa iyadaan u rabnaa waxaa leeyahay dharkii qaali waaye sababtoo ah dharkii micnaha wuu maqan yahay dhar ma soo dego dharkii horeetana qaali waaye sidoo kale shaqadeenii oo ayadana aan sidoo kale u baahanahay in qaadkan naloo soo fasaxo walaa waxyaaba badanaa iska jira nasirona oo inaba caadi ahayn ajaan cabdullaahi xasan haddii aan adiga kugu soo gabagabeeyo maxaa is leedahay waa loo baahan yahay caafimaadkan waa uu ku hagaagi karaa noloshiinana sidii caadiga ahayd way ugu soo laaban kartaa walaahi dabcan hadda waa ramadaan oo hadda qaad cid micnaha hadda gadanaysa ma jirto laakiin magaaladana aad iyo aad ay u adagta oo duulimaadkii baa la xiray oo malaa maxayna ganacsigii baa saana oo iidii hadda dharkii iidii wixii micnaha awal markaa shaqaysanayna anaga ma dareemi jirin oo waa iibsan jirna sama aad ay noogu adagta haddirtaan oo wixii oo qaali iyo adii oo camal la'aan oo shaqo la'aane baa isu keentimaatay ilaahay baa horta micnaha taas taladeeda haya laakiin waxaan dhihi lahaa qaadkan maba la joojinayo oo imaanaya mana awoodna lacagta istirada badan ama hal iska soo wada daay ama hal iska wada dhaafabo cudurkan iyo caafimaadkan Allah haayo 90kii waa isku dhex jiraan hadda magaalada Muqdisho wax kala socsan iyo wax kala sigsan adiga ma arkisa daamirtid marka sasaan dhihi lahaane waa taa aad iyo aad u mahadsantihiin labadiinaba waan idiin mahadcelinayaa waan idinkaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka nolosha iyo haweenka waxay kala ahaayeen Hinda Cali Cabdi oo ka mid ah haweenka qaadka ku iibiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Ayaan Cabdullaahi Xasan oo iyaduna ka iibinaysa qaadka oo ku ganacsata magaalada Muqdisho labadiinaba waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka Nolosha Haweenka Mustaqbal TV ayuu idinkaga imaanayay anigoo Nasriin Maxamed ayaa idinla socodsiinayay idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkayaga sidaas iyo Ramadaan.